wani suurtowday in uu la kulmo aqoonyahan Yuusuf Eedun Hoso oo ku nool Jidda wadanka Saudi Arabia oo ehna gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyada digil ee marfaha Saudi Arabia in aqoonyahan Yuusuf Eedun Hoso barnaamij way jiray oo soo ku toogi shirkii oo jaaliyada digil ee marfaha dhalinyarada ee qabada Jidda barnaamij dheer ama program dheer ama lecture dheer oo isku jeedi barnaamijkaas programka soo link le araw ele ya barnaamijkaas araay barnaamijka ele waliyaa badan yaa Yuusuf aqoonyahan Yuusuf Eedun Hoso oo ku doobi marka barnaamijkaas way jeelnaa geey ka maadaama fursad uu nisa halni magaalada Jidda yaa way jeelnaa warbaahinta baana oo markii la hagaabi baana ata Bidow News Agency ama bidownews.com iyo amandori.com iyo website ay arlaa inoo ku dirarno iyo barnaamijkaas wal ku weydiinay su'aalo ku horayto oo barnaamijkaas ilayni ku doowayay way hayeen midnimada digil ee mirafle en Yuusuf adoo mahadsan en markan ku horayto en way jeelnaa taaruq nololeedka oo eed on koon in aad nin ku doowado markaas ku bacdana qodobka on ku horayo oo eh kii midnimada digil ee mirafle guud ahaan meel kasta oo caalamka ku roogo gaar ahaan inta ka nool digil ee mirafle adan ku jeediya way jeelinahay in marka hore inta waxaan arnaa dadan ka furto barnaamijkaas insha Allah ee maxsinta bismillaahir rahmaanir rahiim tin barnaamijkan billaah noqoto may salaamay marka hore inta website ama dooray Bidown News iyo telefishoonka Mikey Maxatriga abu bahaya My TV oo agaasimaha keeyey Liban iyo inti kale in shaqeeya sabo goboladan koonfur galbeed Soomaaliyadanka magadaro oo dadka maayga ka duruwaayaan mas-uuliyiintiiyo meel walba roogan iyona eedan salaame bacd salaam eedan mahadsantiin qaasatan amandore eedan mahadsanta oo fursadan geeka iska helni alahani booqati ziyaarani ka kooti boqortooyada Saudi Arabia eedan makendowaayana waana ka mahadsanta qoyow qaadani kooti walaagi kale oo dadka mas-uuliyiinta kale ama in shaqeeyaan dadka ka duwan luuqada maayga ee oo dibida rooganna sidii ada oo kale intii hani ziyaaradan walaagi warbixin ah yani lanku baahiyo ummadintii la deersi intii yoona sidatii too kale kooya oo insha Allah in ogaadan xuquuqal annagadan deeply walaagi yani dadka inta rooga jaaniyada digil ee marfada iyo kan duulinkii armosho madan taas ku guduba taariikh nololeedkii wallahi wal saas dadan dheer ma may ka dardayna magaalada Baydhabo ka dardi meelana ka barbaari iskool dugsi dhexe meelaha ku baxay kudib jaamacada may ka galayha Ethiopia mayna meelo ku bardayha economic dhaqaalaha hay-ad kerlero yeb la shaqeeya jari oo Ethiopic holgalaas arama qaxootiga in shaqeeyas iyo caafimaadka iyo walbarashada make high coordinator kudib yemen hadana ka shaqeeyay make high arimo bulshada ka shaqeeyay oo shaqeeyay qaxootiga UNHCR community service oo aad ka qaraab ka yaro hadana alxamdulillah make soo gudbay qaxootiga Saudi Arabia intumadeen kooyin maigli in dowladda ee gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyada digil ee marfaha ee qaxootiga Saudi Arabia sifaylayn iska duulugna hor faylay wadna taas madiyan ku gudub naftirshe may way diiday kulankii uu ku hadalnay barnaamijkii uu ka magdarnay eley kelmad eley leeraw dad badan oo reebnay madii yaani la weydiiyey kelmad shaleedi eley may leera wala ku jawaabo eedan yari sababto ah uno iskool dadka may ka barna kelmado oo mufrad ka ah hanuun ma dibaaya oo grammar ka ah laakiin madii sentence iyo jumlad iyo dadka ay fahmaan
مدينة سكتي انتي ان كستوت انا تفاصيل كوبي كلي مينيس والمقومو او فرالك هاينا ان الي مركا وبلانا كما قدري برنامج كان ما هي برنامج كسبلان هذا لا ما هاينا ان قوميه ديغلي مرفلا يو ولا الي امكم كل فيديو يو ان شاء الله وانا حب الله وتي انت اللي حلو نسجوا كان هذا نسجوا مكم ان شاء الله يوم هالو رين ان الي ورتسا كما قدري سي برنامج كلا او يعني ولاهم تبروغم يون يعني إن هجين إن إيه برنامج كاس والبطن أبو كهذاني تن نهار يتدري ويجي أو هاي تين متن مدر ما يبغى هم متن مدر متي أنا قبل لاو متن مدر وشيء كمهم سن دت كدير كور شرف تسر أو ميل سر كدير كور يعني وا متن مدر هو بالواي يعني مسؤول تجلس أمور سديا كنولا دانو أو إنسك دوب سمانو متدرن نولا دا كورن مسؤول تجلس تذكر هو بلوهاي مدنما نولا مجازة and تذكر وال ماي وال وال ولا مديو كوي مر بو ماي بوها أقامو and مثلا حتى بقول كهو بسدي يعني إيه دا خيرات بدن كجلا أو resources بدن مسلي تذكر هو يوين تد أو يعني أقوي هني إن هاينا علم إن كسانا جاهلين أسقويين من من إنجرنا بركاس مدي برواقع إيه تدك بربر إكاجل إذا ما عليه سد حتى بدرجة لكن هو بتدك يوين تد متعلمين أو الفهم ما إسكدوبا حتى أركه بخيرات إنجرنا تدكاس دهنا هذا كورن أو يعني عالم كلهم لقبس ده كورن دير كورن سو ساس ولاس ما يبغى مثلا مثلا تسالن كوسي يا مندوري ودك حتى جبان لير أو كلا جبان ما يار جبان ريسورس لهم له حتى برتا عادي ما يكون هلاو لكن حتى ما ينعرضه ودك عالم كلهم لك كسو والسوسار له قلب كيف سحصل بأدوية دون لك استعماله سو ساس نعرض ما يبغى إس احترامه تديه مدوه sabab taas iyo kamidoo wagaagna may buu sidiyo noolaadaano intii uu nooliyin adduunyada sharaf ku noolaadaan iyo sharaf leeyna adduunyada ku taban dhimada that's why umido wagaag way marka midnimada may buu aha sheyga kaliya oo lum ku baahini dadka reewanka ee intii uu fahmay qof qof reewan ee adawey diido erta midnimada meeta intii uu ku jawaab wal eedan fududo yaani جواب قاونا كسي كور لكن ديبلي هو بغدا اسن قال يعني كادك تسيد اسن فهم لكن ما يبوا من مدى تن شرفتك جرت تن هرمك كجرت تن دخالك كجرت يعني من مدى ما يكون ريت انت ولا كاد اوغات انت ادا باها دغا باها دخالك كجرت والبرشك كجرت هرمك كجرت شرفتك كجرت من مدى ان قاد لي ورت دتا صحيتي مثلا متون قادنا ان آيات أو قرآن كمدة سورة الأمثال وكذا الإلهي سبحانه وتعالى ما يكليها يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا فاضبطوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون واعطوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين تسمع ناشئته خوب سن دوات الله كلنتن سقوماها إنسكو يا إلهي ربي حسا كدب ولا تنازعوا مدوس إلهي لي إن مرن تنوان بكوس مرنك ولا شيء نو أمت أنت شال بربرت قف خوب سو هذا كين فلان أنت سكين لحريرو ولا توضع ما الظهر سين كشر تبى الله هاي تما يبلا وين مرن أنت سين لما دين مرن تن بكوس مرنك ما يكون على ذي أنت اللي شر تبى من نمر دما إلهي ميلي مك ولا تنازع أمورته خل أمور ما يكو يا مك فتفشلوا أنت لا فشلوا الفشل في الحياة تذكر يا ذكر شرقهم لفشلوا حياة ذا لك فشل مك ومتطم يعني كويس ذن أو يعني هي كأرجع دبعت ذا إيه ولا جي هذا قرياس يجيب لي جذاك هاي بنانك كويا يا كويس وتذهب ريحكم شرفتي حوكي سمعتي مجاجي تدني كل ولا تنقل مايا وتذهب ريحكم لكن إلهي ميلا سبحانه وتعالى
واصبروا إن الله مع الصابرين. صبرا إيهان صبرا إلهي الجنة. That means ما يكون بلشوه هو ذا نورات ميلو إنسك كويت هو ذا نورات ولا لهم كباه ما يبواها يعني و يعني نور لك جرت تدكوه بميلو إنسك كويت أول قيب سدان أنت لما مرمو أول نس يعني لسبو هذا وأول معقول أو يعني ومن طبيعة البشر إلهي بين أدنك كابور لكن ولا لهم باه ما يبواه هوب لسبو بدل لسكور كويت أنت نس صبر واصبروا إن الله مع الصابرين لكن ولا اسمه كسان هو بشيء كقبسنا شيء اسمه جيلنا أنت إنه بربورينا بابين يعني تاسع مهمة هايتي ولا أنه هذا اللي من نمد هرت أريج الكواس تاسع هايتي إن أدو إيد إيد ما تسمى من نمد يسافرين إنك فافا هذي إيد ما تنت إن سؤال لما أدو أنا كوي دي لهاي ويبوا أنت بدن ويد يعني ويبوا ماي إمحاتري سو ما لقوا إن قيم سماسة ماي إمحاتري أفكو إن قيم سماي ماي إمحاتري هذين ويرقاس ويبوا أنت دجال كل حيو أرقاس barnaamijka oo aad ku magac dartay in eray aqaadi runtii safeeli waxa maanaanka faafahay hadan way jeedo lahaynaydo live eh in su'aalaha saxaw maarnay adan in gudubto dagaalka ku dhaxeeyo may imhaatri may isla markaas su'aalaha kan daba dhiga way buu dagaalka hadii aad sheegti hadii usna qadi dagaalka may in sul ku rooy ama maxaatiradii yadi rooyti bal haquqad in mighty waxa maarnay lagu rooyo haquqad hadii lagu rooyo midalan mighty say afki korlin ka qaado kor afka mike selling hooji kor allin hormor si kor allin ku weelo kor af oo la barbar tamaa afka mahatri maadaama afka mahatri hadii geek link doowo somali national tv israeli link doowe television hadii geek oo somali af somali wala lagu rooyo israeli link doowe ma aragaan waxa maarnay my mailing doho tv oo waxa maarnay hadda dawladdu lahayd digeeka bas ku dhaaf intii nus noosiyo dastuurkan qoranta dastuuriga hore noo qoro jiray my mahatri afka rasmiga ah ee soomaaliga haddana ma aragaan walaagay seen barka liin hor mari kor marka een su'aalaysayto hadii aqoonyaha yusuf eedan hoos u taa ku warso well eedan failed su'aal eedan failed horta een ذهب كبر تقال منا قد فن هو بدت ان لها دفن يعني لمبون بوني فن يعني ان تسمعنا ما يبوا هرت ولا ان تتك حكو جيد لو قد اسكو الله هرت كورنا قاد كورا وانا ركن ديك كورا مثلا شيء قاد لا تقول كلا يعني افك ما يكيرني سمعدا وا اي دي قاد لا تو اي دي ارتو يعني اي دي قاد رومون خلاص ولا كنت يعني ما تقف مجهول ما قبل الله هاي اي دي ما يبوا هارت والروقدا قفكم تدسوا لوقد تسقدروا يا ما الا اقصد كرميلو سحجير ان ده بدا ما يجران يعني هي او اي دي جو بان امين سيدنا يعني اقصد يو لي بان امين سيدنا او كجيلي اقصد كي انت تسقدوا كلن كو سقابدا ما انسورت غراستاس اوكي مثلا ما دي هذا والصوب اذا فلاس هذا قناعسي هذا صوب اذا فلاس اوكلا قناعسي قام هور مركورا مركور هو بعد جرايد كبر نوكر تلفزيون هو بعد كدين راديو هو بعد كدين جديد ميل هاي ويغ اوكلا او بور وين هذا كسرنا اعلانات كذا كبرنا سته كبن الغا ما داسا قناعسي هور مركور then hoba la hana sa so bin gana ganaasiga mar mar kor oo yani qofla araga kor miini ee marka orto luqadan dad badana ee iskideen intiyo host nikano wan insurta galibanti walbana ninka barna iskoolaad ninka degna ee luqad soomaali tolay oo yeena mahatir lehaydeena nabaray laakiin walaagi dhawla suuqa daba gooy wal aragay mushaakil ka haddii jarmay buu marka say luqad ilaa hormariyo kor iyo hadda walaa teegini luqad muddo hor horta walaa hormariyo kor may buu aha een aan faa'iigay dadka mas'uuliyiinta kas qofka mas'uul ma yahay dadka kale ku duwaya yaani walaa wada yaani wal culaysta dareemaha culaysta suus dareemo wad dad badan ku dambooy dadkaas usu ku dambooy waad limbaahay in sharafti iyo sumcad iyo magaac iyo luqad iyo dhaqan soo inta dhambantii u sii ilaali laakiin hoggus ee qof meel la dhigay taala
meel lagu kutaba lay fadhiya meel li sur iidi lay teeganaado meel lindir lay kama qonaado lanka guseeyay yani walaal heed ee jaran dhamaade wal nool ma madas yani midalan hatta oo kala dadka mas'uuliyiintaan ee ku dhaladii qoomiyada digli marfle leero oo hatta ka jaran dawladda ku meel gaarka ah iyo oo la ansaxay qodobka raw intii luuqada Soomaali ma ima xadriyeeta iyo hatta telefishoonkiina lagu dhehayn raadigiina lagu dhehayn laakiin walaagas may sababa intii adiyaan dadka mas-uuliyiinta ee sababa markaa soobiyo hadalayaan oo yacni codyo xoriyad intayigu oo surumu koran war sheego koran walaaskoo ma dhiifan marka qofka bini'aadinka ee maylin baahanya horta ID sheego usuma dodoma khalaas okay dagaalka kale aanu ku hadalay ma haytayn lanka maxaa tiriga ee run ahaantii lanka reebanka ee hoggaanka saxa araga oo bidoho ma automatically aragay qofkan intii uu walaago istaawiye yani wal uu istaawiyo intii uu ku derej sareeyo mis yani wal fail uu ka dhaam laakiin walba ma ka dhaam mayn iski day intii loo qabdan reebanka iyo inta loo qad af Soomaali ah hayna madama dadkii hore ere jaray af Soomaali ku arin kasto ay tus ku dhamaatay isku ku daba koy anyway mufadaaya dadkan maayiga ka dhawow intii horumar deera because qofka hoobus ma doho betilaabsado horumar deera lang lahan qobada korna usan hayna ma dohoro may fasaxo yani sidii la ka cariiri lahay cariiri la geli lahay la iskudee laakiin yaa naftir yaa may baahanta juhdi aan baahanta imid nabadi aan sheegay waan ma tartan doonaa een barnaamijka ele way kala oo qaadayeen siyaasadda leen ku baahanyay digil iyo mirafna okay way la maray heen marxalad badan la maray waqtigii musuqmaasuq siyaasadda oo jirtay waqtigii siyaasad barti siyaasadda oo jirtay oo digil iyo mirafna taas ka dhax jiray waqtigii oo la shan guureeyay oo haddi transitional period ka een siyaasad kale la ka jiray marka siyaasadda oo ada ee leen ku baahanyay digil iyo mirafna siyaasadii hor dhaqan ku fashilmeen iyo fadaasi in aad saxdiyo barnaamijka aan ku dawaaday mise siyaasadii hor walaal ku qaldimeen mise way fadaasi kulliyan buu walaal qaldimeen ama walaal saxmi iska jirsho iyo ku dawaado iyo barnaamijka aan ku dawaaday okay well so at end of failure in mahsanta aan walaal hor dhaqan qaldimeen horta jaran walbada oo eed qaldimeen ma tibu nxeed una tan naga no feerana walbada oo xiyo ku qaldimeen jaran een taayifna ma jeeyto aqoon laan jeeyto yani walbada ma qaldameen jaran midna ma sawirka hor een sawir qaldan haay ki ay damba sidii uu ka soo rud badanaa horta walaaga juhdi ee dhigay aan baahantay midna ma dan tusaalaha qaadada madun yar yar ay nimay fiirsada jarnay aflaanti hindiga aflaanti hindiga ee mayna hanin ka jilaayay ha aksariyad in ka soo rud badan gabro ka soo rud badan kuraytan ka soo rud badan oo marka si xun haanas in fiirsadaani gabarti soo rud badan ee kuray ka soo rud badan ba mayn ka weeri jarnay wallahi qoftaas hindi amalan soo rud badan baa jarnay kuray ka hindi amalan soo rud badan yar jarnay because what you're not to say hi sawirka you're not to say ka saay marka may ognahay tan dadkan ka fuurxo naftir iyo bintii hindi gree ka noolayaan laakiin yow ma hormarayna ma tiro ma hormarayni yow dad soo rud badan ka hormaray marka hatta xitaa hoob iyo filin waan ka qab dorogo hindi ka noolan filin la xijir iyo suur dilaylay marka sawir iyo hor iyo may ka bahay suurad un sawirki kan hor may ka bahay marka qab dorri ka bahay aqoon laanga ka bahay cilm laanga ka bahay may ka bahay ha fuujig laanga ka bahay walbada ka bahay hatta wal ku daba koy marka wal aragay marka sidii lin saxafadi marka juhdi aan baahanta juhdigaas ay ku baahanta marka dadka dhalinyarada ee hatta ha korahaayeen wal fahmay cilmigii akhlaaqa leh adduunyada la dareeran fahmo kor lanka kala maxaa tiriga siyaasadis ya macnaha bedel koran taas oo in injeelan tii fursad la sii dadkii hor dhaan sawirkan ku qaldami sawirka qaldan diibay intii fursad in siyaad dadkan dhalinyarada ee hatta ha korahaayeen si opposition kan fadhiyadan walbadan ku bedelan dadkan kale in la jaan qaadano mise waa ku dheerayaanba siyaasadda lan baahanyi midala oo lan ku baahanyi hoob iyo nagad intii maxaa tiri boo la qeybsada
سياسه قف بناء ادن كه ولي ب او ريو كه لو بها ني ماي بوها مثلا انت صالح كي قاده او اه عيال يعني سياستك يعني كانما لعبه او كل لمدته لما عيال او جرى الصومالي ده نو كساس ما يم حد ربا لما عيال ماي بوها تو ماي لريها ما حد رجع ما ران شح يراي ونون ما ران جري ران ان جرد ماي بوها ان مدي اد بيلس انت اد مقادنا يمي كو فكراسه ميلي اد دغل هايتي ان ولالن كاس كو امو يمدوس ام ولايد امل هايتي حتى ماي كو فكراسه يعني ولوس امو ولا اد امس اي بلا كو فكراس هو بعد ارد ولوس امو انت سبدني بدلاس بوزيشن كلوي دياس اد كوكات يعني سياسه ورت تاسو تو عيارو غوني سياسه تو عيارتو كلو ما جرتي دالول لرويان مربع هو او كومبودو بالكو مربع انت اللي غير سلم روحو موشي دي ولي حد يوميلو ابن اكو قرن ميلو لمي كو قرن ميلو سنتي كو قرن روحاس ويلي غبيس رو ولي حد يوم موشي دي يعني سياسه هو بساس نغت ورت ايدا اندي بغنت يعني وا ان ادكو فكرتا sida oo jaradaas oo kala madiyada qaadasa miyiga degaas aad ku fikiraysa oo kala inta aad ku fikirto siyaasadda saasna gaadsa sidadka aad koodan booyeen aad in ilaalida sharafta tiidiyo sumcadiyo khayraadka dulsho ka jara inta aad in ilaalida horta taas walaal iyo lagu baahan yahay yaani laakiin hob ciyaartii ee dheelitiita oo siyaasadda aad nagata sida dhaaluudi oo kale isku gurle hoob aadna ka dad busaas soo beeday isku gurle hoob aan yani dad ki koodan booy yani wal nool mise sharaf ka nool oo qoro mana la daya taasna ma doore meel aan beelan ma tii en ad ada ummaatanta barnaamijka en soo eedan dheeray laakiin way jeela su'aalaha ka dambayay tii inaan aad ku warsado doono barnaamijka soo haay barnaamij ad un qurux badan oo aan feelo oo hata een title shee ama magaalo kor waxa way maarnay ciwaanka ilay waxa way maarnay kelmad aid fayla eh een weeragaan inta badan Soomaaliya een waqti hor hata digil ilmi rafle in iyo ka fikirin in iyo goona in isteega waqtiyadu inta badan aad way dheegan ay way buu dawlad hebel ee gobol kumidda Soomaaliya goona in isteegeen ama ku gooni guraayaan barnaamijka ilayna way ka jiray runtii waxa way maarnay een goon isu taaga ka jiray goon usutaaga barnaamijka eray aad in ku doowaadi may hay way limid ayaa ka Soomaaliland limid ayaa walaa Puntland iyo sheegaso limid ayaa ku gudisina marka insha Allah way jeerada lahayn su'aalahaan waxa gaba gabeeyaan adoo ay dhamaatsan marka goon usutaaga oo digil in referendum adu ku fadaaso qaabke in ku doowaadi barnaamijka eli een idan maanta wa su'aal idan fayla goon usutaaga ana shaagi virtual yani aid muhiim ah oo am fayl dadka doonti fahmo quraan ee quraanka ma ereyeen innal mu'minuna ikhwa yani dadka oo walaalka ee la sheego may buuha dad usku afku ee usku dhaqanku ee usku dhulku ee yani walaagi yani midna walaalka may dadka kale keen ku guduwina yani maddi us jirada maddi us dhibaato ka dheeda yani ku dam qadaas sawtada ku dam qadaas may buuha walaalkaw man ogolid intii dhibaato ka dheeda laakiin walaaltinimada hobiye nagad intii aan afka ad ana xaqira sidii ana kebab ee fari ana iskadeey ee shalay sidii ana keen xukuma la ilay geekana aan keen xukuma adagoon oo khayraad badanta oo dadna ma faylata een oo mana caafad faylata haatan geek iskidey inta shalay siri anaki haay le in geek anaki haay dibka anan ku damqana dheefta baabi'i sumcada ka dhibeela layb hoob ana tiita inata oo saasna anayada iska katalana yani inta anna ku wada brogna ku wada dhaqagna taas walaaltana mu nagadaas yani ikhwatun tili sheegay meelo ku bahaas yani qofka ma iska dayi oo badan taas kala dhaqanta walaaltinimada intii aad dhamaato shaleed is goona ba yani walaagin nafsidiis ma daas u soo fayla oo is islay ama qofku dhibaatiis ku badbaado karto tuus soo bin
تاس معنا جاي ما تا تكري ونكل عرو ما يمدوا كوري تا أفكو أستا حتى ميلا تكاد كده واجدي سومالي لا ما يكدوا أسي أف محاتني لكن كيستو لحجيت أوكلو لكن isfahmay walaagi maxaatiriyo dhon isfahmay laakiin uni maxaatiri misfahmaan kuna may kiddo waane luqad la arow may wal ns oono ma may maxaatiri may managa dhor lahajid lahajid may go wala ns oo la arag oo dadku dhon isla fahmi koro laakiin luqada may totally ku gadiisay inta luqada maxaatiri maadaama saasayta hatta dhaqanka ki kana totally ku gadiisay dhaqanka maxaatiri walaagi ba afku usku oo isfahmi kora usku dhaqanka ee oo isfadaaya intii si fayl walan qayb sidoo kora isfahmi korana iyo hal dowlad isla nagada kora laakiin hoba halmaad jarto sidii an adwa yaani nafsada tiita ee nan qaada oo walana qayb sida ya adeena kiila fale oo bal aad yaani un iri maxaatiri mido oo kora laakiin hoba sidaa tii ku wadagayo ee intii ku goho kara dadka maayki leero maxaatiriga intee ku goho kara maadaama dhul billeerago eeda billeerar iyo qaban maasha allah hatana habeen dad badan oo aqoon yahni ee wal fahmaayaan habeen oo leeyin gobolo eed khayraad badan ku khayraad badan gobolada kala dhan soomaaliya ku khayraad badan iyo leeyin mayna la korano dowlad caadi in goho korto goorid iyo isulu ma korto dadka hadda gool istaag weydiyahaya wadadka isku dhaqan ee oo isku af ee walmasla qayb sida kor laakiin uni maxaatiri walmasla qayb sida kor sababtoo ah tamay buu aha metelan darad shirki oo turki ka dhiyaay may ku fiirsanay lan oo la hantiri intii us yaani odayaalka duubabka ku qayb gala yaani sidii la hantisay fadhi baarlamaanka cusub la hanxulufadi yaani may la ka tilmaamo kor qof mas'uuliyad Soomaali dhon la hanbiibi intii dadku dhibaatada ka jartan ka jaran lo kubi laakiin suuga ay hoba surmay u silay kooran beesha Sharif Hassan u silay yaani that means lan oo reewon ka soo meel la ka tilmaamo kor uno beesha Sharif Hassan miini uno may la leeyahay dad reewon ee ana digil imrifle ana luqad goone ee lana digil imrifle shan bay qabaail badmo laakiin uno qoomiyada ana digil imrifle leeyahay dul billeeriga degina mahatiri uno mana fadaaya maan na kasaayan ba yaani hatta ku dambana ma barado doona marka dadka maayge ee sababtaka qasabaasa marka intiyo mahatiri daba hora oo yo baradan yo oku qayraad fayl ku luqad fayl ku dhaqan fayl ana ma kasoo sawtaan ka darina intii heewun may ku suku goho kor mahatiri ama doori jaasaa kimaatan kaasi way hayeen gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyada digil imrifle Saudi Arabia aqoonyahan Yusuf Aden Hoso Yusuf Aed ee da mahatanta fursad uu geeka oo qaaliga ahda ee nasiidi ee oo kulanka oo ku kulmi ee magaalada Jeddah wadanka Saudi Arabia